بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. حنونك هلكم مرايو هي سيدا نوغو ديار قروني هي سيدا اللوغو طلق علي المحلقة قبطو وزير كادميي ونوحن دوني وحيرين سيرا دول تاغو حنون كلفتيجي سيا كورتاجيس حنون كلا يراو كوفيد 19 دوام ماله كورتاج مبولية وحن إذن حسوسين يا صدح تلابو أولا غوهر تاغو وغال كان دور جلا إذن كشيغ كوغور يا وحوية أفكار لحدو يدو لكالفوغادو فرحو لدغدو أرنك أفرادو كحيغا وحوية واتلال إنت أسبا كابد إله بوح بدبادية سبحانه وتعالى لكن إنت أسبا كابد بادينيس هديات شكيدو إن الحنونك قبتية إنكالي إسباد تقع اسبتالك هدي لغو هدي لغا هلو إن القبت حنونك استكور تدك إنت كلا إسكتكور هدي حالك آد وحنية هاي اسبتالك آد waxa jira meelo loogu tala galay iyo sariiro loogu tala galay dadka la soo dhaca xanuunka waxaan halkan markaa leeyahay runtii aan doonayaa inaan ku booriyo shicibka in ay ku dadaalaan istalaalka waliba dadka had iyo jeer u soo dhaca amba uga dhintay waxay u badan yihiin dadka waayeelka iyo dadka xanuunada leh khaasatan macaanka oo kale dadka waayeelka dadka xanuunada ma taqaan saas oo kale qaba dadka had iyo jeer ka shaqeeya meelaha lagu soo ururo amba goobaha caafimaadka ka shaqeeyaan amba goobaha waxbarashada ka shaqeeyaan iyaga laftigooda waxa looga baahan yahay inay istalaalaan safka hadda maraya ayna maraya waddankeena maraya oo wadamo badan maraya sida kaleenu ku maareyn karaa waxa weeye inagoo ka digtoonaana talooyinkaana raacna aad baa u mahadsantahay wabillaahi tawfiiq xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group